gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee ciidda gobolka Togdheer Fuad Fure oo uu warramayey TV-ga Badacas ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay guddida difaaca maamulka Puntland waxaana uu yiri sida tan nimankan reer Puntland ee guddida difaaca ku sheega wixii difaacayaana aan la aqoon ee gudoomiye Faisal Cali Waraabe ku sheegay inuu ahaa basaas ma ahayn basaas Faisal kulli uma jawaabo dadka hadallada ku hadla Faisal waa la garanayaa ciddii basaas ahaan jirtana waa la garanayaa maalin meel uu cid ka soo basaasay Soomaaliland wax dhaafsiisan oo Faisal Cali Waraabe uu ka hadlay mar keliya ma jirin Soomaaliland basaas ma haan jirin umana jawaabo dadka noocaas oo kalaa qolada Puntland noocaasna intaa waxay ku doonaysaa inay xaaladaadu ka samayso kamana samayn kartaan gudoomiye Fuad Fure oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaan gobollada bariga Soomaaliland aanay weli gaarin dowladda madaxweyne Muuse isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi waxaan leeyahay maanta mudane madaxweyne markii madaxweyne ka horeeyay Sinaayo xukuumadiisu galbeed bay awood saartay gobollada galbeedka awood saartay gudoomiye gobollada bariga xaggiisa u soo jeeso halkii xukuumadii hore wadadii xukuumadii hore martay bal ka soo yaro leexo gobollada bariga soo yaro jilaab aan leenahay madaxweynahana oo hadday hay-adii tahay hay-ado badan imika hadda hay-ado badan oo xagga bariga ay markaa imanayay dib baa loo celiyey adigu berberaya wixii ka sheegay dowladdu kusoo koobantay ee madaxweyne madaxweyne iyo xisbi xaakum kaagu dhan taladiisa ma waxay noqotay gobollada galbeed gobollada bariga meelay cid ba lahayn cid u hiilisaba meelan lahayn waxaan leeyahay usoo jeesta gobollada bariga hadday tahay mushaaradii beeraha hadday tahay mushaaradii horumarinta hadday tahay maalgelintii hadday dhinac walba tahay way ka hadhan yihiin haddana gobolka Togdheer imikaad eegto dayacaad ugu weyn ba dhinac walba ka haysata xagga inkumkii xagga dowladda kasoo gelayay marka hadda galbeed un wadadii horaha marine ee bal wadadaa kasoo leexda oo usoo jaleeca gobollada bariga Cabdi Badacas 24 TV magaalada Burco.